walaal waan iga qof masaakiin ah oo marasay oo shacab ah oo dukankan ku soo kursiyoon taa ka dariya arabey ah weerar nagu soo qaaday dadkii wuxuu dilay wuxuu jiiday wuxuu xiro aniga saacan la taagan yahay ilmaha igu jireen dhiiga iga socdo kaalba waa igu taagan tahay si aan bini'aadin loo dilin ay noo dileen nin kastaba afka inta loo buuxshaa shirkada dhulka dhulka gadadeesa aan deganayn nadaam igu guuri mana la dhahooyo xateena lama dhahooyo muddee maalina idin siinay dalkan ka imaano shabaab ahays madaxdina inta imaada inugu timideysa guddoomiyaha bandheere waxaan ka codsaa ra-iisul wasaareyaasha ka codsaa oo madaxweynaha ka codsaa oo xildhibaanada ka codsaa oo baarlamaanada ka codsaa tuugada bandheere joogta in nagala qabto waa dhimana waa nala gumaaday waa dhimanay ilaa saaka taagnaa ma karo guddoomiyaha gobolka banaanta mudane muunkaab waxaan ka codsaa inuu naga soo gaaro inuu naxaaskana sida naga dhigo ilaa saakaan la tumaayo caruurta inyaa la laayo odayaasha inyaa la rooliya yaa la bug dhabay ilaa habdeertan oo dima igu taagan warka cadtee waa dhiba wixii isnuuna inuu naga asalaamu calaykum waxaan rabnaa anunku dadki dhulkaanaan deganahay intaasoo sanaan deganahay dhulkaana cadawaa degan shabaabaa degan wax la yaqaan waaye waxaa hadda nagumaadayna dhulka caadiya baalan ka nim baamaan uga nimin waxaa hadda nagumaadayna waa nimaan dhulkana lahayn guryahana aan lahayn anunku uma diidanin dhulka iska melihin dadka lahayn uma diidanin waa dad aan lahayn oo nagumaadaa oo na dhacaya dowlada waxaan ka codsaynaa madaxweynaha sheekh xasan waxaan ka codsaynaa mugaab waxaan ka codsaynaa cabadaawada burcada oon astaahilin xil oo ilaahay idin kale waxay galaan arwo shabca ka dhacaya masaakiinta inay naga qaraan oo inay ilaahay idin kale hadda maanta naga qaraanaan codsanaynaa meelana aadnana mana